halka document baan caawa idinku hayaa anu meel Soomaali wali lagu soo bandhigay ma hayo documentiga magaciisa waxa la yiraahdaa study of centralized political structures for Somalia menu of options waxa la dhameystiray 1995 waa documentigii ugu horeeyay ee la soo saaray ee Soomaaliya dawlad xoog loo ishaysataa inay dib uga dhalan lagu soo taliyay documentiga waxa maal galiyay EU waxana loo xil saaray London School of Economics 7 professor oo 8 professor oo ka tirsan oo ninka ugu caansan ee la yaqaan Soomaaliya uu taqaanayo yahay professor Ian Lewis natiijadii ay ka soo saareen way asalkana waxa way farta yara ugu hooseysa ninkii akhriya wuxuu ku arki doonaa waxa ku qoran the term Somalia refers to what was formerly known to Somali Republic wixii Soomaaliya dawladda Soomaaliya la oran jiray baan hadda uga hadlaynaa Soomaaliya halka waxa arkaysaa in laga saaray documentiga markii la diyaarinayay wax Soomaali dawladnimo Soomaaliyaba inay meesha ka baxdo documentigaas way asalkiisuna meesha problemka maanta Soomaaliya haysato wana haddaad illa detailkiisa hoostiisa si akhrido illa had waxa laga gaaray leeyahay caasimada waa in Muqdisho laga saara laga bedela buugaasi ku qorantahay halkaas ay ku qorantahay waxaad ogtihiin marka isdilka iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagani Soomaaliya waligeed waa jiri jirtay Soomaaliya waagi hore qofka Soomaaliga ah wuxuu ku dhaadan jiray Soomaalinimo qarannimo lagu dhaadan jiray hadda magaalada aan joogno intaas oo xaflada laga qabtaa waxaad arkaysaa maanta waxa loo dabaaldegayaa Puntland bari waxa loo dabaaldegayaa Somaliland galmudug baa loo dabaaldegayaa Jubbaland war Soomaaliya xagee ka baxday Soomaaliya xagee ka baxday dawladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya xagee ka baxday buugaa yar fikrada ku qoran baa lagu baabi'iyay waxaan hadda gaalkacyo dhibteeda badatay laakiin waxaad ogeytaa inay gaalkacyo ugu horreeynin dawlad goboleedka laga dhisay Baydhabo markii la dhisay talaabadii ugu horreysay qaaday muxuu noqday ciidamay soo kaxaysay calanna way soo qaaday jaziira ka taagtay jaziira oo xamar duleedkeega ka taagtay maamulkii gobolka Banaadirna ciidamo u diray isku dhaci ugu horreeyay halkaas uu ka dhacay meel walbana sidaas uga dhici doona Soomaalidu himilay lahayd xuduud bay eegi jirto dibadday eegi jirto dalalkii ka maqnaabay ku sii jeedo xuduudda dibadday eegi jirtay laakiin hadda waa maxay waxay u soo jeesatay xuduudaha dhexdooda Soomaaliya hooy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto ninka Cali Sabiix ka yimaado Djibouti agteeda iyo ka Siyoolo ka yimaado iyo ka Hawaas ka yimaado qofka Soomaaliga ay xamarweyne ku dhasho la xuquuqaha wuxuu kaliyo ka xigay waxay ahayd guriga isagu leeyahay iyo beerta isagu leeyahay isku xuquuq bay ahayd laakiin maanta maxaynu aragnaa qof Soomaaliya dad Soomaaliya laga tarxiilayo gobol Soomaaliya la leeyahay uma adalanin meel kala doctor laga soo tarxiilayo waxaan u maleynayaa taas inay cad tahay meesha meel ka xun baynu gaari doonaa federalismku wuxuu ina geliyay ummadii ciriiri hatta dhaqaalihii iyo baabi'iyay waayo xabada mooska ama xabada cambaha ee jilib laga keeno marka ay afkooyo lagu soo cashuuro ee xamar lagu cashuuro ee jawhar lagu cashuuro ee cadaada lagu cashuuro gaalkacyo lagu cashuuro qiimahay ku tagaysa boosaaso alaabta boosaaso laga keeno ilaa qolo kastoo dawlad sheegatay waa inay cashuur rays garaysaa waa inay cashuurtaa waa dhaqaalaha iyo ummadii Soomaalida halkaas la galiyay meel kasta waxa laga dhisay dawlad iyo baarlamaan iyo wasiiro kharashka ku baxaya dawlad goboleed kasto ay maamulkeega iyo madaxdeeda iyo baarlamaankeega lagu bixinayo intaasoo iskuul Soomaalida biyo la'aan baa laysay ceelal bay u qodi lahaayeen wax alla waxay qabanayaan ma jirto wax allaale wax maanta ay u hayaan baarlamaanka dawlad goboleedku wax allaale wuxuu hayaa ma jirto meesha markii ugu horeysay magac federaal iyo soo galaa waxay ahayd waagii gumaysiga wadanka haystay gobolada Soomaaliya kamida buu Talyaanigu wuxuu ku qanciyay isku dayay inuu ku qanciyo inay Soomaalida kale ka duwan yihiin sida daraaddeed say xuquuq u helaan Soomaaliya markay dawlad qaadato waa inay ku mudacaan federaal in la sameeyo falxamdulillah dadkii Soomaalida markaa hogaaminayay gaashaanka u daruureen halka kama soo kicin kii labaad ee ku soo xigay ee Soomaalida lagu baabi'inayay waa kan marka waxaan u maleynayaa bari waxa ka xigta dawladii Soomaaliya jabhada lagu burburiyo cadowba soo hogaamiyay haddana magacii Soomaalinimo
dowlad goboleedya bedelay barina waxa ku xigto ogaada dowlad goboleedku wadankay rabtay ku beeri kartaa habba ciidsanina arinta waxaan xasuustaa dowladda Jubbaland markii la dhisay dowlad goboleedka Jubbaland madaxdii u tartamaysay nin kamid ah Sheekh Shakuul waa arintaasi meel walba ku taala wuxuu ku khudbeeyay Kenya waa stakeholder bay ku tahay arrimaha Soomaaliya yani qayb bay ku leedahay waa in laga talageliyaa Faarax Macallin oo ahaa afayeenka baarlamaanka Kenya ku xigeenkiisu ninka darajada jooga siyaasad dawladeed waxa ay ku hadli karo muxuu yiri maanta intii ka dambayso afmadow iyo badhaadhiye Kismaayo Muqdisho laga xukumi maayo hadayna dawladda Kenya raali ka ahayn hadalka kuma hadleen maxay la waa gudoomiye ku xigeenkii baarlamaanka Kenya afayeen ku xigeenkii buu ahaa anigu waxaan leeyahay bari waxa inoogu xigto dawlad goboleed kastaba kililka laxaad iyo sharaad waxay noqotaba kuwa ha ku biiraan waxaan ku soo gabagabaynaya arrin waxooga aad iyo damaqday magaalada Boorama waxaan ka soo raacay basaska caasiyada yareerka 2013 Hargeysa oo soo socdaan shirkan fuulay yarkiiba wuxuu igu nagu shiday heesa xabashiya af axmaari markaas aan adeer man laga damisid intuu igu soo jeesto yiri adeer miyaanad ogeyn kililka lixaad inaan ka mid nahay maxaad ku hadlaysaa inaan kililka lixaad ka mid nahay miyaanad ogeyn wiilka yarka ah ee darawalka aan aqoonta lahayni Soomaalidu waxay tahay dhariga maxaa ka keenay karka kuleelka wuxuu arkay uu hadalka u yiri anigu waxaan leeyahay Soomaalidu haystaba qabato inta goori goor tahay ha la istaba qabto qarannimo sidii loo soo celin lahaa ha lagu dadaalo taasna waxa lagu heli karaa in Ilaahay laga cabsado وحدة الصومالي دنا لقى شقيه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.